السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحرن جنالك مركز السود وهذا هذه هذا أمهات سنتين مانتا وقميص وانا شنطة بش اللي حاد جون سنة كلابدا كون إيا شانيا لباتنكا وقال كان وحن ربعين أن ذي كل وذاقو هدي على إنه عيد ونكسن عيدا وادينيسي هرمرين إياه إن وريكتدي حالي ترام وصو صاري أو سقالي طبان ودن أو صومالي كجرتو هو كغا ممنوعي قاركودنا وأدكي قابك إمريكان كاكو إمان كران ma qusaynaysaa dadka isdhalay ama isqaba ama dadka caruurtooda u dacwoonayso arrintaasi waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo arrimo muhiima fiisayaasha aysan qusaynaynin ayaan doonayaa inaan idinla wadaago arrintaasi dad fara badan ayaa isoo weydiinayay waxaan rabaa sidoo kale ninkii madowga ahaa ee shantii gabdhood ee Soomaalida shilka gaari ku dilay 2 sano ka hor oo dacwadiisii ay shalay soo gabagabowday ninkii walaalkii oo uu ku eedeynayay inay gaariga isla saarnaayeen isaguna uu gaariga waday shalay maxkamadda ayaa marqaati furahaan loo soo istaajiyay maxuu sheegay in qareenada difaacay iyagoon qof marqaati u yeerinayay kiiskoodii soo gabagabeeyeen hadaladii xiritaanka maanta ayaa dacwadoogayaasha iyo qareenada difaacay ninkaasi madowga ah ay xeerbeegtida u jeediyeen kiiskiina xeerbeegtida ayaa gacanta loo geliyay waxaa la filayaa in go'aan maanta uu soo baxo ama biri jimcaha uu soo baxo arrintaasina waan idinla wadaagaya balse marka hore soo dhawaad madaxweyne Trump uu soo saaray habeennimadii xal ahayd oo 19 wadan oo Soomaaliya ku jirto uu qaarkoodna ka mamnuucay inay Mareykanka yimaadeen 12 kamid ah 7 kamidana uu adkeeyay qaabka ay Mareykanka ku imaan karaan ayaan rabaa inaan dhinacyo kale maadaama wareegtadii oo buuxda aan soo akhriyay inaan idinla wadaago horta wadan kasta sababta looga mamnuucay ayaa wareegtada ku qornayd inuu Mareykanka ku yimaado 12 wadan marka Soomaaliya haddaad si aad ah u fiiriso qaybta qaabka looga mamnuucayo dadka Soomaalida inay Mareykanka yimaadaan waxaa wareegtada ku qoran in Soomaaliya aysan haysan dawlad dhexe oo awood leh taasi oo awood u leh inay soo saarto baasaboorada iyo dukumeentiyada madaniga ah ama shacabku ay qaadanayaan taasina waxa ay u muuqataa inaysan jirin qaab wanaagsan oo tilaabooyin wanaagsan oo dadka loo baaro marka baasaboorka la siinayo ama marka airportka ay ka soo dhoofayaan sida darteed Soomaaliya waxa la leeyahay waxay ka mid tahay wadamada aan lahayn dawlad dhexe oo wadanka guud ahaan maamusha waa sida wareegtada ku qoran oo dawladda Trump uu hogaamiya ay ku soo qortay sidoo kale waxa ay leeyihiin qatarta argagixisada ayaa ku badan dhulka Soomaalida Mareykankuna sidoo kalena waxa uu Soomaaliya u aqoonsaday inay tahay meel ay gabaad ay ka dhigtaan ama ay ku dhuuntaan argagixisada waa sida ku qoran waraaqdan ama wareegtada Trump uu saxiixay sidoo kalena waxay leeyihiin weerar argagixisadu gobollo kamid ah Soomaaliya ay waxay ka dhigteen meel ay ku dhuuntaan isla markaana ay ka qorsheeyaan gacanna ay ka geystaan weerarada ay qaadayaan marka sidaas darteed ayaa Soomaaliya waxa ay leeyihiin waxa ay sidoo kale destination u tahay meel ay aadaan shakhsiyaadka doonaya inay ku beeraan kooxaha argagixisada kuwaas oo qatar ku ah ammaanka qaranka ee dawladda Mareykanka marka dawladda Soomaaliya waxay leeyihiin waxay la daaladacaysaa in dawlad wanaag ay sameeyso isla markaana ay xadido dadkaasi argagixisada xurnimada ay ku dhaqdhaqaaqi karaan sidoo kale Soomaaliya waxay diiday ay leeyihiin inay aqbasho dadka wadankan Mareykanka sharci darrada ku soo galay ee garsoore uu ku amray in lagu celiyo wadankooda inay aqbashaan sidoo kale waa ay diiday sidaas darteed ayaan uga mamnuucaynaa dadka Soomaaliga baasaboorka haysta ama Soomaalida inay Mareykanka yimaadaan marka waxa si raacsan in Mareykanka ay yimaadaan dadka dhalashada Soomaaliga haysto inay immigrant ahaan iyo non immigrant ahaanba inay ku yimaadaan gabi ahaanba waa aan joojinay marka immigrant iyo non immigrant maxay kala yihiin immigrant waa dadka qaxooti ahaan sidoo kale ku imaanayay Mareykanka dadkaasi waa dad doonaya inay Mareykanka ka shaqeystaan oo green card ay qaataan oo si joogto ugu noolaadaan non immigrant waxaan la dhahaa dadka si ku meel gaar ah doonaya inay Mareykanka u imaadaan ama waxbarasho ama dalxiis ama booqasho sidaas oo kale gabi ahaanba dawladdu waxay leedahay dadkaasi waan ka mamnuucnay inay Mareykanka yimaadaan Mareykanka waxaan ognahay Club World Cup ayaa lagu qabanayaa bishan sidoo kalena World Cup ayaa sanadka soo socda isagana lagu qabanaya marka Trump waxa uu leeyahay wareegtada ku qoran dadka dhalashada ajnabiga haysta Mareykanka non immigrant ahaan visa ugu soo safraya oo classificationadan wata A1 iyo A2 iyo C2 iyo C3 iyo G1 iyo G2 iyo G3 G4 NATO 1 NATO 2 NATO 3 NATO 4 NATO 5 NATO 6 dadkaasi waxa uu leeyihiin
haddii ay yihiin xubno ka tirsan waddan ka socda oo dadka orodada sameeya ama kooja tababarayaasha ama dadka iyaguna ka qayb qaadanaya ciyaarahaasi World Cup ka ahaadaan ama sidoo kale Olympicada ha ahaadaan dadkaasi waan u ogolaanaynaa inay Mareykanka ay soo galaan sidoo kale arrintan waa arrin muhiim ah qoysaska dadka isqaba dadka caruurtooda u dacwoonaya ee dadka waalidiintooda u dacwoonaya arrintan ma saameynaysa immediate family migrant visas-ka oo loo yaqaano IR1 iyo CR1 iyo IR2 iyo CR2 iyo IR5 dhammaantoodba waxaa la leeyahay kuma jiraan dadka Mareykanka imaanaya oo dadka loo diiday kuma jiraan waa qoyska dadka haddii aad waalidiinta u dacwoonayso lamaane isqabo naag ninkeeda u dacwoonayso ama nin xaaskiisa u dacwoonaya iyaguna waxaa relationshipkoodana waxaa lagu kala saarayaa DNA marka sida ku qoran wareegtada adoptioniska iyo iska dhaaf waa caruur aad leedahay aniga ayaa soo korsaday iyo sidoo kale haddii ay jiraan iyagana IR3 iyo IR4 iyo IH3 iyo IH4 ayaa lagu keenaa iyagana arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa marka waa muhiim dadku inay arrintaasi ogaadaan marka waalidiinta dadka waalidiintooda u dacwoonaya oo laakiin citizen Mareykan qofku waa inuu citizen yahay ama caruurtaada aad u dacwoonayso ama lama lamaano oo isqabo ay isku dacwoonayaan arrintaasi waa ay jirtaa dadka iyagu hadda viisayaasha la siiyey oo viisayaasha gacanta ku haysto Mareykanka waa ay imaan karaan ayagana sidoo kale intaasina aan sii raaciyo marka dadka iyaguna deganaanshaha waddanka Mareykanka haysto waa ay safri karaan waa ay soo laaban karaan laakiin haddii aad Soomaaliya tagto waxa laga yaabaa su'aalo fara badan in lagu weydiiyo marka aad waddanka ku soo laabanayso dadka citizenka wata ayaa sidoo kaleba arrintaasi su'aalahaasi la weydiinayo marka arrimaha ugu muhiimsan waa arrimahaasi in wareegtada ay ku qoran tahay in dadka isdhalay ama haddaad caruurtaada u dacwoonayso ama waalidiinta aad u dacwoonayso ama xaaskaada ama saygaada u dacwoonayso laakiin aad citizen tahay arrintaasi kuma jirto dadka laga mamnuucay haddii aad viisa haysatana sidoo kale viisahaasi waad ku imaan kartaa Mareykanka waxaan filayaa arrintaasi in ay sidoo kale kala caddahay haddii aan u weecdo ninkii madowga ahaa ee gabdhihii Soomaalida ahaa shantaa shilka gaari ku dilay bishii June 16 sanadkii 2023 shan maalmood ayaa maxkamadiisa Minneapolis ay ka socotay shalay ayaa xeer ilaaliyaasha iyo qareenada difaacaya ninkaasiba kiiskii ay soo gabagabeeyeen marqaatiyaashii dhan loo yeeray laakiin marqaati lama filaana ayaa shalay maxkamadda la soo saaray Derek Thompson ninkii la dhashay isaguna DeMarco Thompson ahaa ayaa maxkamadda la soo taagay isagu waa uu diiday inuu marqaati furo laakiin dacwadoogayaashu waxay u ballan qaadeen in isaga aan wax dacwada lagu soo oogi doonin garsoora Carolina Lamasna waa u ogolaatay ninkaas inuu maxkamadda soo fuulo waa uu diiday laakiin in muuqaal laga duubo laakiin marqaati fur ayuu sameeyay walaalkiina waa uu ku qiray in gaariga gabdhaha dilay in uu kaligii waday ninka la yiraahdo Derek Thompson qareenada difaacaya ninkan Derek Thompson waxay ku andacoonayeen gaariga walaalkii ayaa la saarnaa amaba isagu darawal ma uusan ahayn laakiin arrintaasi gabi ahaanba waa ay kala caddaatay waxaa lasoo bandhigay muuqaalo labadooda oo gaari hooyadood ay leedahay Dodge Challenger airportka Minneapolis ku imaanaya airportka markay yimaadaan ninkan DeMarco walaalkii suulida ayuu aadayaa ninkan Derek Thompson wuxuu aadayaa goobta gawaarida laga soo kireysanayay oo isaga ayaa gaariga soo kireynaya marka video waxa uu muujinayaa in marka ay gaariga la soo kireeyo gaariga gabdhaha dilay ee Escalade-ka ah in uu waday Derek Thompson markii airportka ay ka soo baxayeen walaalkiina gaariga hooyadii uu waday isla markaana ay isdaba socdeen marka waxa uu ku marqaati furay DeMarco walaalkii waxa uu yiri markii aan ka soo baxnay airportka meel baak ayaan istaagnay alaabo ayaanan isweydaarsanay alaabahaasi waxaa ka mid ahaa gaariga hooyadood mid waliba oo DeMarco iyo Derek Thompson furo ayuu haystay koofidii airportka markay imaanayeen DeMarco oo watay oo koofi blue ahaydna waxa uu siiyey walaalkii Derek Thompson waa sababta boolisku markii shilka uu dhacay kadib ay koofidii iyo furaha gaariga hooyadood looga helay gaariga uu watay ninkan Derek Thompson oo shilka gabdhaha uu ku dhuftay marka waxa uu yiri meel ayaan istaagnay alaabtaasi ayaan isweydaarsanay marka koofida bluega ah aniga ayaa siiyey walaalkay Derek Thompson oo waxaan ku iri dharka aad wadato ayay ku soo baxaysaa ee koofidan hoo qaado sidaas ayuuna ku qaatay furahana horay ayuuba u haystay marka DeMarco su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa markii shalay marqaati furahaan maxkamadda loo soo hor istaajiyey yaa kaxaynayay gaariga Escalade-ka markii airportka aad ka soo baxdeen DeMarco waxa uu ku jawaabay he was marka su'aal kale ayaa la sii weydiiyey waxaa la yiri ma waxaad ula jeedaa Derek Thompson ha ayuu yiri sidoo kale waxaa la weydiiyey adiga gaariga miyaad ku jirtay marka uu shilku dhacay sababtaas miyaa koofida iyo furaha looga helay gaariga
maya ayuu yiri oo anigu gaariga ma aanan wadin sidaas ayuu ku jawaabay sidoo kalena waxaa la yiri si kastoo ay ahaataba adigu habeenkaasi gaariga escalate-ka ma waday maya ayuu ku jawaabay koofidana sidoo kale waa la weydiiyey koofida ayaa iska lahaa wuxuu yiri koofida aniga ayaa iska lahaa laakiin walaalkay ayaan siiyey markii airportka aan ka soo baxnay kadib meel ayaan istaagnay koofida waa nuuce ayaa la yiri waa koofida buluuga ah yiri marka sida muuqata ninkan Derek Thompson ah walaalkii ayaaba ku marqaati furay oo cadeeyay gaariga inuu kaligii waday marka hadda xeerbeegtay ayaa kiiska gacanta loo geliyay iyaga ayaana la filayaa in ay ninkan 15 dambi uu ku eedeysan yahay ama ay ku wada helaan ama qaar ay ku helaan waxaana la filayaa xeerbeegtida go'aankooda inuu isla maantaba soo baxo amaba berri oo jimcaha uu soo baxo marka waynu ka warsigi doonaa waxaanu filayaa gabdhahaasi shanta ah ee iyagoo da'yar ninkaasi shilka gaari uu ku dilay inay cadaalad ay heli doonaan waxyaabaha ka soo kordha haddii dembigaasi 15 lagu wada helo iyo haddii qaar ka mida lagu helana waan idila soo socodsiin doonaa aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi waaro idinla sida iyo nabadgelyo